Alif College oo ah maxad ka bixiya aqoonta caafimaadka ayaa munaasabad u qabtay dufcadii koowaad ee ka baxday dugsigaasi oo dhan in ka badan 60 arday kuwaas oo bartay midwifery iyo nursing munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Kaafi ee magaalada Burca ayaa ugu horeen wax faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha Alif College Baashe Aadan Farax. macallimiinta dugsigaasi ardayda qalin jabisay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen xildhibaan Mubaarak Bidhi, xildhibaan Cabdilaki, gudoomiye ku xigeenka jaamacadda New Generation, isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Togdheer, waalidiin iyo barasaab ku xigeenka gobolka Togdheer ayaa si isku mid ah hambalyo ugu diray ardayda qalin jabisay. Aynu u hambalyeyno ardayda maanta ka qalin jabisay kulliyadda caafimaadka ee Alif, dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa kulliyadda, hambalyo, hambalyo, hambalyo. waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan ardaydan ka wada baxnay aynu caafimaadka dhamaysanay muddada soo weynay ku guuleysanay dhammaantoodna hambalya leeyahay. Waa inaad ka duwanaataan qofka aan waxba aqoon oo jaahilka ah oo qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo amni darrada intaba ka wada inaad u noqotaan hormuud noqotaan oo intaba aad ka qabataan gacanta. Insha allahu tacaala dhammaantiin aad baan u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan farxadaydan la qaybsanayaa. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Alif College ayaa noqonaya maxadkii ugu horreeyay ee si gaara loo leeyahay isla markaasina bixiya muddo 2 sano aqoonta caafimaadka. Maxamed Matan Gabalaax, Aerial TV, Burco.